maamulka dawladda hoose ee degmada Ciirgaabo ayaa dayactir ballaaran ku sameeyay suuqa hilibka ee magaalada Ciirgaabo. Waxaan uga warrinba halkaas ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay mas'uuliyiinta dawladda hoose oo horkacay maayirka degmada iyagoo la dardaarmay bulshada ku ganacsata suuqaasi. Saribadu waa saribadii magaalada ay lahayd. Waxaanu ka sameynay ribeerin dayactir baa dib loogu sameeyay. Waxay qorshihii sanadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dawladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in ribeerin iyo dayactir lagu sameeyo saribadaha. Ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhammaaday. Waxaynuna joognaa xarikajarkii dib u hagaajinta kadib. Dadka ku ganacsada saribada oo ama hilib ha noqoto ama khudrad ha noqoto, waxaanu u sheegaynaa in meeshii ay u dhantahay. Wixii dayactir ahaa ee lagu sameyn karayna dhammaan lagu sameeyey. Idinkuna inaad ilaashataan saribada, ka shaqaysaan, hagaajisaan, baanu idinka codsanaynaa haddii Ilaahay yaraado. Waxay ka mid ahayd qorshe sanadeedkii inaan wax ka qabano saribada iyo gowraca. Labada meeloodba waa dayactiray. Waxaanu kale ku soo kordhinay talaagad iyaduna hilibka lagu qaadayo oo nadaafadda hilibka iyo daryeelka hilibka kor u qaadi doonta. Waxaanu kaloo aanu halkan aanu ka fulinay oo iyagadana qorshaha noogu jira waddo laami ah oo bakhaaradan saribada dhex marta. Maalintii aanu dhimay annagu qoladeedan deegaanka degmada ee cusub, waxaanu kormeernay dhowr meelood ay ka mid tahay halkanu. Waxaanu ku aragnay inay dayacan tahay. Waxaanu u gudbinay maayarka iyo guddida fulinta inta la yaahdo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, iyana hawshaas markaanu geynay waa naga aqbaleen, waa tan ay shaqadii fuliyeen. Dadku annaka xaq bay lagu leelihiin, annana xaq baanu ku leenahay. Xaqay nagu leeyihiin waxa weeye wixii cabaatina ama ka xun inaanu la qabanno. Xaqa aanu ku leenahayna waxa weeye wixii looga baahan yahay inay bixiyaan oo ugu horeyso nadaafaddu. Waxaan leeyahay dumarka reer Ciirgaabo ee sariimadan loo furay waa taa la qurxiyey. Waa meeshii urquunku nooga soo baxayay ee laga cunayay hilibka iyo khudaarta. Dayacadda ha laga ilaaliyo. Maanta waxaan xari ka jaraynaa saribadii degmada Ciirgaabo oo lagu sameeyey dib u habeyn casri ah oo si qurux badan oo sharaf leh oo nadaafadii ku jirto oo caafimaad ku jiro loo habeeyey. Run ahaantii waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dhammaan bulshada reer Ciirgaabo sida ay noogala qayb qaataan horumarka degmada. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada oo arrimahan soo bandhigay inaanu hirgelino. Anagu ka fulin ahaan iyo ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba waxaan matalaa shacabka degmada Ciirgaabo. Waxaan ku matalaa baahiyahooda intii karaanka iyaga ah. Intaan imika qabannay qura kuma eke in kaloo ka badan ayaan insha allah qaban doonaa. Maxaase wax lagu qabanayaa baa taal. Cashuurta ayaa wax lagu qabanayaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa hantida idinkaa leh, annagu taym yar baa naloo gooyay. Haddaan sii noolaano taymka aanu joogno insha allah waxaan ballan qaadaynaa wixii aan noo dhiibateen iyo waxaanu ku darnaba inaan wax idinku qabanno. Idinkana waxaan idinka baahannahay inaa ilaashataan tacabka iyo hantidana idinkaa leh. Maanta Ilaahay mahadii, waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii saribadood, saribadii hilibka iyo saribadii khudradda oo la dayactiray. Waxaynu ku daafuraynaa laamigii aanu sankeedii ka soo gelinay, waanu idiin keennay, waa idinaan dhagax dambe marayn iyo dhiiri dambe. Waxaynu ku daafuraynaa gaadhigii talaagadda ahaa ee hilibka soo qaadayey oo idin keenayey meelaha lagu iibinayo hilibka. Bal intaa markaa isku dartaan qiimo ahaan maxaa u malaynaysaan? Waxaanu idinka qaadnayna waa ogtiin dhowr boqol oo kun weyn. Intaasi waa dhowr boqol oo kun marka talaagadda iyo dayactirka iyo laamiga la isku daro. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay noo fududeeyey ayaanu mahadnaqaynaa. Idinkuna inaad qiimaysaan ayaa loo baahan yahay. Dadku marka laamiyada laga shaqaynayo waxay jecel yihiin in xaafadaha xagga bariga geeya, xagga galbeedka geeya, halkan waa halkii lagu dhammaa weyn. Dadkii oo dhan baa jooga, dadkii oo dhan baa tirfacsanaya.
هذا يهلي بتاعي سريبة ده هذا يساعي خضرات ده هذا يساعي لامجة هذا يساعي سلاجة ده وماشي كل من يسي مجتمع إرقابه أوردن إلا يبانو ما أدمين إلا ينسو رقليي لنكو دو حالكا سيكم هاد عليا قنع ستا دا كو قنع ستا سوق هيلي بكي مقالا دا إرقابه إما أنت دا يعتير كلو قصة بيي وحن مهاد كعلينا يا شقادة نلوقب تايا وناكسن ما أنت وانا لو شقيي وانو عبان جري عبان ما إنو ما أنت ومهاد نقينا إلهي إدم كيسا إلهي وحنا نو أقبلينا نلو شقيي وحو ناكسن نلو دسو أنا قلنا قام بانو إذن كسين دونا وحبانو لقبانينا ما أنت على الحمدي وانا قب حيسا وانو لا شقينا قام بانو سينا وانو داي احترينا تعب كان نلو دقي وانو أركينا سريبة يدي هيلبك أو سيدة يهان شرطينا لقرانا يو أو لو أركي سيد ما أنت هرايا حيد ما أنت أنا شرفت أيو قروح داله ونلو دسي وحنو قم هاد علينا إنا مامو القوالك وهو هرايو ما يركو إن iyo xogayuhu iyo dawladda ee golaha deegaanka anagu cabashadeeda u sheegney maalintii hore ay noo yimaadeen oo cabashadeeda tusnay sida ay saribadaasi ahayd iyo burburka iyo maxaanada ay saxaxumada taalay maantana alxamdulillaah rabbil caalamiin sidaana loo ku qurxiyay waan u mahadcelinaynaa maamulka sharafta leh waxa kaloo aan u mahadnaqaynaa maamulka iyaga maayirka iyaga xogayaha هدية بيد ما يدي حد مع النظر انت بمهد بانو علينين عبد الرحمن محمد حدق بلوشة تيفي عرقابو السلام عليكم السلام عليكم وحنو بش الله يوذي تشركينا قوي سحاميد هاو اقلاني انترنت ضعيفة وقتينا في عن انك قعيارو دلب انترنت كفيبركو اهمد حوارة بغن اسكو حالين لما دادالة بغن قرع عيد وان ايد سياد نو بحبناتو كفرحي ايه الكاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسودك abka dahab shield si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shield ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shield hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal هدل او هدل او هدل او كهدل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه دوغو بلارن جيجي سوماليلاند